waxaan filayaa wax kasto arintan ku xisaabsanayo waas maqashayn anaka daanahay madaxdi gobolka NFD oo jiraan laaha walaalaha anaka degan wadanka Soomaaliya wadanka Ethiopia wax kale xun qiimeynayno waxa weyn nabadgelyo dadka degan saddex wadan ka dhaxeeyso hormarka aan doonayno iyo nin kasta in lagu qadariyo xurnimada ka dhici karaan marka tan aan leena waxa weeyaan walaalkeen abi dastuurka wadankaas ka jira waxa weeyaan cid kasta beel kasta ay ka tashan karaan oo wadanka bixi kara waqtiga ay doonaan yaani waa karay haysa sidaan bay noqonaysa waqti afar bay ka jirtaa waqti Soomaalida bay ka jirtaa waqti kale waxa ka jirtaa Tigre mar Ahmara mar Oromia sidaan bay wareegto u tahay marka ma dhici karto arrimaha oo ah wax xasaasiga wadankaas ku xisaabsan in lagu fuliyo arrimo kale oo wadan kale ka dhaca marka waxaan leena abi dadweynaha Soomaaliya xuduudkooda jiritaankooda aqoonsigooda mid bari ah ma waa mid ay United Nations ka ay aqoonsanta waa mid ay aqoonsanta African Union waa mid ay aqoonsanta the Organization of Islamic Conference waa mid ay aqoonsanta the Arab League waa mid ay aqoonsanta hadda the East African Community ma waa mid ay aqoonsiyeen wadamada dhan oo jiraan kala marka hadda ninka ku xisaabtamay inuu heshiis inta la galo gobol oo wadan ku qabsan karo waxba ka sike maskax iyo aqli iyo xisaabtan lagu shaqeeyaa loo baahay meesha aqlina ma jiro maskaxna ma jirto Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan shacabka deganaa meesha iyaga ah sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u furaan tahay anagana Kenyan ka mid nahay aan ka noqonay Kenya ka mid mustaqmalkii baa saa sameeyay arrinta haddii meesha saytu sidaas sheekada ay bilaabato sheekooyinka way fara badanaysaa dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali maxaadi waa isku luqad waa isku diin waa isku saceeg way israadsanayaan wanaga Soomaaliga hadda Cali Samiix aad ku geysta aad samayso kii joogay maxay ahayd ijaara buu danqanaya walaalkii abiyo Soomaali waa tii aad garanaysa nin kastana uu garanayay ayagana dhib badan ha u geysan adigana ha ku dumin waad ku dumi haddaa isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato bartaa dambe laguma arkaya adigii waxaad matalayso dambe Soomaali waxa laga kalqaas kanaa Ethiopia baa ku burburi oo gobolba meel u kay doona maxaa dhe waa dad la isku xoog la isku hayo kuwana waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan اعتراف من دينا اعتراف من دينا لو حسيت بحياة مورين يرو ولا رو دحيو هانا ولا قاري يا بحياة رسمي هذا